odayaasha waxgaradka haweenka iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Beligubadle xarunta gobolka Hawd ayaa maanta cabasho ballaaran ka muujiyay barasaabka gobolka Hawd. Waxay ina sheegeen inuu faragelin ku hayo golaha deegaanka ee gobolka Hawd oo muddooyinka u dambeeyay muran xoogani ka dhex taagnaa golahaasi. Haddaba waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa madaxweyne Muuse Biixi oo nuu sheegayno in barasaabka gobolka Hawd uu qalalaase ka dhex wado oo uu dhibaato ka dhex wado golihii deegaanka ee isagu dusha ka xukumayay. Qaylada abarkan u aragnay waxay dhalo noqotay inaan dowladdii dego u cabaa tagno oo aanu dee u cabanno. Waxaan leenahay ninkaasi wuu ku dhex jiraa, isagaa ku dhex jiraa, isagaa faraa kala bixi waayey, isagaana hagaajin waayey. waxaanu barasaabka ku diidanay oo aan ku caddaynaynaa xafiiskiisa gudihiisa ayuu bishan horeenteedii 28 oday anagu noogu yaray oo uu yidhi bal kale waxaanu suuraysanaynaa wax aan laguba hadal oo nin madaxe oo barasaabi aan kuba hadal oo aan qorayn ayuu ku hadlay. Baaq ugu jeedinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi, baaqaasoo ah barasaabka gobolka Hawd oo khalkhal iyo khilaaf ka dhex wada waxaan ku wuri degmada Beligubadle iyo bulshada ku nool iyo golaheeda deegaanka, kaas oo waxaan ku wuri ku dhex milmay golaha deegaanka. Anagu golaha deegaanka 13 xubnood baan dooranay, maayarka maayar guri iyagaa doortay, iyagaana xilka ka qaaday, aana calina doortay. Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane Muuse Biixi Cabdi, gobolka Hawd waad garanaysaa caburin ma qaado. Baybayeyadana dul keenay u mursaleeyaan allaan idina alla waa alleh, nebiguna waa Maxamed. Rag lagu caburiye maaha qor iyo araaryu, waa raggii beerka laada waad garanaysaa, waana ciidankoodii. Barasaabka gobolka Hawd waxaanu leenahay nabadgelyo darro ka wadaa madaxweyne mudane madaxweyne. Gobolkan waa gobolkii kulmiye way jecel yihiin. Waxaa la doonayaa, waxaan doonaynaa inaan gobolka nabadgelyonimada ninkaasi ka dhex wado uu ka joojiya oo fartayda igu haysato tidhi qof kale ma saamaami kartid oo qof kale uma codayn kartid. Dee madaxweyne, haddii aanad nimankan ku raacsanayn, dee naga qabo annaga ninka aad noo soo dirtay eenaan garanaynin. Xataa berigii dagaalkii aanan arag ee magaalada iyada dagaalka iyo xumaanta ka wada naga qabo, ragga iyagana wuu isku diraya. Naga kaxee dog magaalada iyadii Budmiiran baa dhex socda, waraaqa waraaq daba socota, hadal hadal daba socda, beenaalo beenaalo daba socda. Annagu taa kuma hayno madaxweyne, taa kula hadlaysaa waa jamaal. Waad garanaysaa ilaa habeenkii aad ogayd inaanu taagnay dowladda. Dee madaxweyne, rag islaaya taa kuma hayna ninka naga qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa doortay dadka shicibka, waxaa doortay golaha deegaanka, doortay iyagaa iska dhex doortay. Miyaanu Soomaalilan la mid ahayn gobolka Hawd? Maxaan ku dhahay golaha deegaanka jooga TV-yadan ka daawanaa anagu meel heblaayo. Waxay u fadhisteen, maxaan ku dhahday fadhigii ay fadhisteen, waxay ku doorteen maayar cusub, maayarkii horena way ku rideen. 3 bilood ka hor ayaa maxaan ku dhahay ololahaas ugu socday, oo maxaan ku dhahday maayarkaasna wareegaysanayo, maayarkaana maxaan ku dhahday kale cusubna lagu doortay. Kolba kii ay yidhahaan kaasay aanu keenay 13 kun u daba taagnahay, waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa warqada marba Muuse Diiriye soo dirayo. Anagu ma garanaynaba Muuse Diiriyahani, Muuse Diiriye warqadan uu kolba soo dirayaa uu leeyahay weliba afkiisa ka leeyahay waa caburin, sharci maaha waa caburin uu weliba laga sheegayo. Waxaanu ku leenahay naga qabo, laba qof oo iska kaaya xagta ma doonayno. Adeer jab waanu soo maray, dumarkan waa dumarkii agoomaha korsaday, waa kuwa weerka cad magaalada u soo qaaday. Waanu ka xanaaqnaa marka la yidhaaho waxaasaa dhacaya, dhiiggii ragga ayaa farahayaga ka ura. Gobolka Hawd baaba xukumaa, annaga sacad musnala cal maaha. Dee gobolka Hawd baaba xukumaa, annagaaba xukuna oo ka mas-uulaa. Sidee uu ku ogaaday, siduu sababtuu ku ogaaday inay nala cun yihiin? Asagaa laga rabaa madaxweyne, ha soo caddeeyo ninkaasi. Taas aanu cudur ka qabna, hana soo caddeeyo, hala soo caddeeyo. Naga qabo, naga qabo, naga qabo madaxweyne. Oo cabashada iyada hoos u eeg, rasmiga ha dhigini, rasmiga ha dhigin, ha dhigin. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.